walaalayaal waxaa kaloo la doonayaa dadka muslimiinta haddii dhibaato dhacdo ama colaado ay dhacdo ama dagaal ay dhacaan kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala in loo bandhigo dadka muslimiinta meel ay ku kala baxaan iyo marjic kala saara iyo daawo ayaa ilaahay usoo dejiyo subxaana wa tacaala qofkuna daawadii ilaahay ugu talagalay iyo haddii qofkaasi uu daawadii uu qofkaasi gafo ma caafimaado meel qalitaan u baahan waxba dhaydi kama tarto meel run u baahanna waxba beeni kama tarto meel la rabo in daacadda laga aadana daacaddara waxba kama tarto waxaa la walaalay waxaanaha dad muslimiina waxyaalaha aan u imid maanta oo hadal iga hadliya waxaa ka mid a waxyaalaha u adkaysa weynoo dhacaya daafaha ka dhacaya caalamka magaalooyinka soomaaliya ka dhacaya khaasatan galgaduud iyo gobollada nagu xeeran ka dhacaya mayd maxaa u dambeeya la yidhi kii shalay la sii siday dhibaatada hadda taagan oo ugu dambaysa oo gobolkan galgaduud ka socota oo qabaa'ilku isku laynayaan hadday mid maalmo hore tahay iyo hadday shalay iyo daraa tahay oo wax macnaa oo la isku dilaayo aan jirin oo dadkii adduunyadiina ay seegeen aakhiradiina ay seegeen walaalayaal waxaa ogaataan waxa la isku dilayo oo maanta ciid dhulka anaa leh anigu aan sarreeya adigu iga hoose kuma arki karo adiguna hay araga ogaada qof walba waxaa laga rabaa inuu dib iskugu noqdo qof kastoo muslima kaliga ayaa ilaahay ku abuuray kaligaa aduu adduunyada ku keenay kaligaa uu kaa wadi doonaa kaligaa qabriga u gelin doonaa kuwii maanta qabriga la geliyey oo shala walaalaha oo isdilay maanta haddii la warsan lahaa qof dambe oo qof dila lama arkeen qof dambe oo qof taabta ama dila ama dhibaateeya lama arko walaalayaal dadka muslimiinta xuquuq fara badan ayay isku leeyihiin khaasatan dadka soomaaliyeed saddexdii xaqa xaqu qaraabo way isku leeyihiin xaqa darisnimo waa isku leeyihiin xaqii muslimada way isku leeyihiin midna walaalayaal mid kasta waa la dayacay sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa walaalayaal qof kastoo muslima inuu maanta isxisaabiyo inuu maanta qof walba aa ogaatay keligaa qabri in lagu gelinayo lagaaga soo tegayo maalin ay imaan doonto maalinka magacaagu uu mayd noqdo dharkaaguna uu karfi noqdo xoolahaaguna ay dhaxala dadleeyaha noqdaan naga qaada maydkii ma la duugay ciidda lagu soo rogo inaan qabiilna ku raaci doonin qolna ku raaci doonin ciiddii lagu dirana inaan qof qaadanaya la arag qof kastaa laba mitir inuu ku leeyahay walaalayaal waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay iska fiiriyaan ilaahay qaatimada ha noo suubiyo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qof kastaa wixii uu ku dhintay yubcasu calaa kulli cabdin calaa maa maata calayhi qof kastoo dhintay waxaa lagu soo bixinayaa wixii uu ku dhintay qaatimada allah noo suubiyo qaatimadiisa walaalayaal qof garanaya lama arkee qofka muslimkaa waxaa ilaahu qaatimada iyo suubi walaalayaal laakiin maanta haddii lagu dhinto nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi labada ilaltaqa almuslimaani bisayfayhima labadii qof oo muslimka haddii seeftoo iskaga hor yimaadaan midkii la dilay iyo kii wax dilay dhammaantood naarta ayay tegayaan sidaa daraaddeed walaalayaal naftayda iyo tan caalam dadka muslimiinta waxaan u dardaarmayaa inaa ilaahay ka baqno oo runta sheegno oo wanaagga la qaato oo xumaanta laga haro oo dulmiga haddii aan la joojin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay rasuulku wuxuu yidhi fidnadu haddii qofku uu keligiis gaar ku taho la dhuumanayo qofkaas ayay gaar ku tahay laakiin fidnadu markay caam noqoto oo wax ka hadla la waayo oo wax xumaanta reebo la waayo xumaanta waxaa laga rabaa dadka saldanada ilaahay siiyey inay gacanta ku suuliyaan markay cadaaladda iyo sharciga u bandhigaan meesha gardarradu taallo sharciga islaamka in lagu fuliyo oo ilaahay subxaana wa tacaala looga boqo dadka culimmada ah inay xaqa sheegaan culimmadu waxay yidhaahdaan ummadda haddii laba fasaado ummaddaas waa u dhammaatay laba haddii wanaagsanaatana ummaddu waa wanaagsanaanaysaa labada fasaadaysa maxay tahay culummadu hadday fasaado dadka umarada oo madaxda sheeganayo mas-uuliyiinta ayagii la taagan innagaana la weydiinayaa mas-uulo mid wax la weydiinayo ha ogaado qofka mas-uulka maalinku ilaahay hor istaago oo magac la arag oo madaxtinimo la arag oo ciidan la arag oo dowlad la arag oo kaalmo la arag oo naf cid kuu soo gargaarayda iyo ciidana adigu iskaga celida midna aada wadan in ilaahay ku weydiin doono subxaana wa tacaala dadkaa mas-uuliyadooda sheegatay kullukum mas-uulun wamas-uulu can raciyatihi nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii ninku iska seexdo iskana baraad la-yahay dadkii uu mas-uuliyadda sheegto isdilayaan isdhibaataynayaan isku dheelmanayaan haryo hameen isdilayaan aqoontu ay daadsan tahay dhibaatadu ay daadsan tahay maalinka qiyaama waa lasoo fariisan doonaa waana la weydiin doonaa cumar ibn khadaab saxaabigii la dhihi jiray ayaa waxaa laga wariyaa athar ah inuu dhihi jiray haddii baqlad ama faras ciraaq meesha la yidhaahdo uu ku hantaaturoodo waddada meelaysa ka hagaagsanayn waxaan ka baqayaa maalinka qiyaama in la yidhaahdo cumarow meeshaan adaa mas-uuliyadda hayay maxaa u hagaaji weys maxaa u malaysaa walaalayaal dad haryo habeen isdilaaya oo habeenkii kala maadanaya
وأن غرابة نمو إسلام نمو من إسكو دورين أو هدنا دين تي إسلام كشيغان آيا أو هدنا ميشا لغا أدي ما يكاسن أدي ما يكاسن أدي ما يو علماء دين أميت كدو غيدو الله بدا قولان نبقى دال أو كفر يستو أولي هاي حقا خود دير رايا روكا هدا كل ما تشنع قلي دال اللي هاي سو دباتا ماهن وحالغا ربا ولا لأدك مسلمين تا إله عرنتا الحليي دولة دي محلين كرتو رأي داد لغو محلين كرو إله حالكو أسو دجي الله بندقو markii halkaas ilaa isoo dajiye la cadeeyo oo dadkii la soo fariisiyo sharciiga ilaahay qof kasta wuxuu ku yeesho la siiyana wixii dulmi wada dadka dhamaantood inay meel ugu soo jeestaan ilaahay subhanahu wa ta'ala soomo soomka aayadu ku soo dajiye oo ku amray in la soomo salaadan aayadu ilaahay subhanahu wa ta'ala uga hadlay sakada ilaahay aayadu uga hadlay qaraabada in la xariyo ilaahay aayadu uga hadlay dadka muslimiinta hadii ay diraan aayada ilaahay uga hadlo subhanahu wa ta'ala waxa la rabaa dadku حقيو يا له او الهي سبحانه وتعالى او هلايو او كتابك الهي دخدينو او يالو او قف ان لا صبرن كو اسدلايه يو كو ككريو رصاصه يا عيدانك يا شدالك او سودرايه ان لا ارق قف ان اقون ان لو ارق هدي لا اسكا اندتيرو او مالين كاست ما دمات اي نقطو او مالين كاست ميدك لا سيدو او مالين كاست داوع لا سيدو او مالين كاست غعان هو غعان هوس كمودي بين لا صحيحو او مالين كاست شرعيغا الهي با عق لو صارين dadkan walaaliyaal ilaahay abuurtay ayaga in la iskaga dhaxbaxo sharciga ilaahay u soo dajiin ayaga in la iskaga dhaxbaxo sharciga ilaahay wuxuu u soo qaadana qof walba lagu fuliyaa la rabaa dadka masuuliyadda taas saaran dadka culimadaana waxa saaran waxa la isku hayo shariicada islaamka waxay ka qabtay inay cadeeyaan markay cadeeyaanna dadka masuuliyinta iyo dadka odayaasha iyo dadka culimada iyo dadka qof wax allaala wixii laga dalbo ma in la fuliyo sharcigaas ilaahay in la fuliyo qofki sharci islaamka lagu fuliyo lagu fuliyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala looga boqo ilma adeero meeshaan ma taal walaalow meeshaan ma taal dadka xaqa ilaaha kala siiyay kitaabka ilaahay wuxuu kala dhaqaa wiil iyo aabihiis samankii nabiga waxaa dhacday nin baa saki qaaday masaajid ku geeyay saayiga markuu geeyay wiilkiisii ka daba tagay alaabtii soo qaatay adiga wuxuu yiri war alaabtan kula ma rabin maxaa u soo qaadatay aabu waa soo qaatay yiri dadku marjacay leeyihiin meel u noqdaan ay leeyihiin ilaaha maslaxadooda yaqaan ilaaha abuurtay ilaaha dilaya ilaaha noolaynaya dadkan in sharciga ilaahay dadka maalin kasta laga qariyo maalin kasta wax aan jirin in adeero iyo hebel hebel la tuur iyo jimca jimca la tuuriyo ay didgar caana garle wixii la sheegi jiray soomaalidu anuu ma dhihine maalin kasta la aado lama raba walaaliyaal sharciga islaamka ayaa yaalla xal walba isagu ku yaalla kitaabka ilaah in la yiraahdo baynana kitaabullah kitaabka ilaahay wiil iyo aabiisu kala dhaqaa gabar iyo hooyadu kala dhaqaa in la iska daayo xeerata dhaqanta xeerata dhaqan ee xugunsanto ma dhaqna waxa laga wado adinkuna waa taqaanaa dadow ilaahayna subxaanahu wa ta'aala waa maqlayaa waa dad diinta ilaahay ku dhaqmo ma noole xeerato iyo xeer jajab walaalyaal meesha maanta arido boqol jeer aa la heshiiyey dadku heshiiyeen hadday tiishalataa iyo diimid ka horrido tahaba waxaa lagama hayo waxaa la rabaa xalka ilaahay iyadoo la qaadana wado dhuxuleed waxba lagu keeni maayo ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadkan muslimiinta oo walaalaha isdilaya kiisha la u dambeeyey iyo kuwo kaloo anigu aan ogeyn oo socdo maalin kasta daafaha soomaaliya waa la isku dilaaye ilaaha daawada soo dejiyey ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wain daa'ifataani min almuuminiina iqtataluu ilaahay wuxuu yihi laba kooxoodoo muslimiina hadday diriraan fa aslixuu baynahumaa dhexdooda islaaxiya kitaabka ilaahay ku islaaxiya nin kasta xaqiisa siiya markii la islaaxiyo xaqa la cadeeyo oo mudaci mudaacalay ay dhacdo dadku waxay isku haystaan halkan la soo dhigo ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadla haddii ay qolob diido ilaahay uu ka hadlo subxaanahu wa tacaala ama urur uu diido ama qabiil uu diido ama dhowr nin diido ilaaha cadeeyo fa in baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu latii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah ilaahay wuxuu yidhi la dirida oo dulmigooda dadka ka qabta kooxda kibirtay la dirida muslimiinta oo dhan aa lala hadla hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay inay dowladda dadka sheegtaana iyo maamulka meesha haysa ku horkacaan dadka culamo iyo caamana aan loo kaarin oo la wada gacan saaro si warkaasba u dhammaado horta fa in faad ilaah wuxuu yidhi hadday isdhiibaan oo ay joojiyaan kibirkii fa aslixuu baynahumaa bilcadli ya dhexdooda ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cadaalad ku kala saara ha u kala dulmi qaadinina ciiddaan lagu diridaayo ina alarda lilah dhulka allah iskale yuunis waa mid cidduu rabo ilaahay dhexal siiya addoommadiisa ka mid a ciiddan walaaliyaa ilaahay wuxuu yidhi alam najcal arda kifaatan axyaa-an wa amwaatan miyaana ciidda ka dhigin oo dhulka aana ka dhigin mid ku filan kuwo dhintay iyo kuwo noolba ilaahay wuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala
meel dadkaan ku duuganaynaa, meel masaajidaan ka dhigaynaa, meel wadooyinaan ka dhiganaynaa, meel wabiyaalaan noo mara, meel bada ilaahay noo saaray, meel waa ceeshaan ka cabi lahayn, meel waa wadooyinkan jidka waa dhulkan isku dil, meel xooluhu noo daaqayeen, dhulkan qof kasta waa ku filay. Ogow qofkii qof muslima ku dilow inaad adigu dhul ku raacayn, inaad midkaa u dirirado, in adeerka aa moodo in adeerna aysa dhammaan, qabiilka jufaduna aysa dhammaan, qabaliyaduna aysa dhammaan. Qabiil lama diidana, qabaliyadaa la diidan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi, ya ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dado waxaa idinka abuurnay hooyii aabe dhexdood, waxaan idinka dhignay shucuur iyo qabaa'il, litacaarafuu, si aad iskugu garataan. Waa abti, waa adeer, waa inaa waladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Ilaahay dadku waa midka xid iyo xigaalo ka dhigay. Walaalayaal, qof kastoo xaqa maanta lagugu leeyahay ka soo bax. Rasuulku wuxuu yidhi, iska daaya in la isxaqiro ayaa kheyr darro qofka ugu filan. Iska daa qof muslima qofku inuu inta ka hor yimaado oo aayadda qur-aanka u bareero jiiro oo ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa jaro inuu qof walaalkiisa tawxiidaya uu dilo, haddana lagu faano qof tawxiidaya. Labaatanaa ka dhimatay, annaga shanaa naga dhimatay, maanta waa ku haysanaa, soddonaa ka dhaawacantay. Waxaa ogow qof walba oo arrinkaasa qayb qaata, gacan ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, af ku dhiigle, qalbi ku dhiigle. Soomaalidu waxay yidhaahdaan qosolbahiila waa galaa. Kuwa macaa u mashxaradaaya u qoslaaya oo macaa ka qayb gelin biyahana qaadi rasaastana dhiibin ayuuna layskaasi ku qoran yihiin. Ogaada nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi, nebigu wuxuu yidhi maalinka rasuulku wuxuu yidhi, ma taqaanaa qofka cayrta ummadayda ka mid a? Waa qof maalinka qiyaama salaad la imaanaya, soon la imaanaya, sakan la imaanaya, xaji la imaan. Saxaabada markuu weydiiye nebigu, yaana qaldine, uu weydiiye uu yidhi, war ma taqaanaa taduuna man almuflis? Waxaan leh maxamedow, waxaan u naqaanaa muflis qof aan dirham iyo dinaar midna haysan. Rasuulku wuxuu yidhi, kaas lama yidhaahdo. Muflis waxaa la yidhaahdaa waa qofka maalinka qiyaama salaad iyo soon iyo xaj iyo sakan la imaanaya. Waxaa imaanaya miduu dilay, miduu qadfay, miduu dhiiggiisa daadiyey, miduu xantay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, dadkii loo googooyahay salaadii soonkiisii iska rogay ilaa markuu camal falaba ilaa dadku ku aadi jiro ku dhaqaaqi jiray. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, haddii xasanaadkiisu ay dhammaa dembigooda inta lasoo qaado korka laga saaro ayaa naarta lagula ridayaa. Walaalayaalow, ilaah inta laga boqo sharciga islaamka, dadkan ehelka oo walaalaha oo qaraabada oo muslimka, sharciga islaamka haddaan la qaadan oo fidnada ay sii socoto, waxaa ogaataan fidna inay saharin. Marka dambe iskubaha maaha inay tagtaa, marka dambe waxay tagtaa meel xilleh. Iyo walaalkaa wax say ugu wadar, soomaalidu waxay yidhaahdeen qabiiladu meeshay ku dhammaato waa walaalkaa wiilu lahow, walaalkaa wiil kuugu taga, walaalkaana wiilu lahow, wiilkaagana walaal u lahow kuugu taga hadhowo, haddii walaalkaa ku damaaciyo kuugu taga, wiilkaagana walaal u lahow, haddii wiilkaa ku damaaciyo walaalkaa celiyo, yidhaa waraa walaalkay miyaa dhici kartaa? Ma dhammaato. Waxaana rasuulku wuxuu yidhi, dacuuhaa war qabaliyadda ka taga, fa innaha muntina, waa qurune. Rasuulkuna wuxuu yidhi, ka suuli maydaan inaa qabaliyad iyo qurun iyo bakti isku dirraydaan oo isku haysataan oo isku falaayaydaan bakti. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaas baktiya neef baktiya qofka falaayaa qurun ka sii qaadaa markuu sii taabtaba. Qabiliyadana marka lasii wado lasii wado qurunkeedii hoogiyo beedaa loo tagaa. War ilaahay ha laga boqo, war qabrigaana sugaaya, war qiyaamihaana sugaaya, war saani xal maahan, war maalinkaas in laysdila xal maahan. War ilaahay ka baqa, war ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, war ilaahay aun noqono. War culummada ragga sheegtay oo culummadu ilaahay ha u noqdeen, ilaahay waa ka baqaane, diintana waa faafiyaane, ha sii faafiyoon oo ha ku sii dareen, oo dadka xaqa ha u caddeeyeen, oo baadilka dadka loo wada ha laga hortago, ha la sheego. War dadka maamulka sheeganaya oo dowladda sheeganaya ogaaga qabrigii inaa berila berti la istaagi doontaan mas-uuliyad darrada aa maanta la timaadaan, ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. U istaaga meesha lagu dirira taga, culummada hore u wada, sharciga ilaahay geeya, dadka soo fariisiya, sharciga ilaahay u kala bixiya. Kii kibir wada qabta ilaa idinkaa yidhi annagaa maamul oo hubkiiyo ciidankiiyo dhaqaaliya hayne, adinkaa la idinka rabaa. Dadkuna waxaa laga rabaa sharciga ilaahay dadka meel uma bannaano. Meesha uga bannaan waxay tahay nacamleeyayaal inay noqdaan, nacamleeyayaal, odayaashu nacamleeyayaal inay noqdaan. Laakiin caqli haddii lagu kala saari togo, hebel hebel la tuur, waa ba'yu hoggeedii. Sharciga islaamka waxaa la yidhi, sharci ku dhasha sharci ma diido. Sharciga islaamka dadka horta in la taabsiiyo, haddii hal maalin la fuliyo. Rasuulku wuxuu yidhi, hal xukun iyo hal aayad oo maalin la fuliyo, dhulka laga fuliyo, waxay uga qeyr badan tahay afarta sano roob ku da-ay maalinkaasa uga qeyr badan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dadka muuminiintaasoo kii nabigu u lahaa maahan qofka muuminka, qofka kale wuxuu u yahay kaljasadil waaxid oo kale. Maanta walaalayaal, waa taa qaraabadii iyo ehelkii
iyo muslimkii iyo aqoonta daadsan iyo dhaawaca daadsan iyo meydka daadsan daafaha soomaaliya qaasatan meeshaan intaa soo beri ah ciidamada laysku guranayo lahaa colaa taagan colaa taagan dadkuna waa iska jiifeen markii la arko inay islaayeen oo meydku daadsan yahay ayaa leeyahay hadday sulub tahay aan tagna meesha waxaa dar ilaahay maahan gar ilaahayna maahan iyo masale aan dhammaahayn iyo biri iyo beenba waa ma dhammaadaan aa layidhi beri aa ladin shisiha beri soo noqda xaa beri loo aadaya kitaabka ilaahay ku taallaa kutubkiina waa yaallaa dadkii isdirina waa joogaane maa sharciga ilaahay dhexda loo dhigo oo lagu kala saaro hay shan beri iyo labaatan beri u qaadayda abaarta iyada dhan qofkii dulmi wadana maa dhabarka laga saaro oo lala shaqaysto wax kale meeshaa ma yaallaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno